إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس دائقة الموت. ما توحنا شونا قيرين تين نحن كرول قضي حاج عبدي أو عده وكم لها قضياشة هي هرقيسة وعنصن كلام لها هرقي هلقنكة دير تلكن كسو قيب قاتي يدو بديسكي سيبا يدو بهشيسينتي runtii waqti dheer oo nafur leh ayuu dadkan iyo dalkan u soo huray dariiqaasina waa dariiq aan wada marayno runtii Xaaji Cabdi ilaahu naxariiste anigu saddex habeen ka hor baan wada joognay waanu caafimaad qabay waqtiguu suun baa shalay ku ekaa himilada iyo taariikhda uu dalka u soo galay runtii marnaba habeen kamay muxuu ahaay kama bixin habeenkan wa joognay mar walba dal jacayl iyo niyad jacayl iyo ummadda midnimadeeda wada jirkeeda ayuu mar walba runtii dardaaranki uu muxuu ahaay muxuu ii soo jeedig ahayd marka ilaah waxaan ka baraynaa inuu qabrigu u nuuro qabrigu u ballaariyo waxa inoo tusaala inta qof ee maanta ka soo qayb gashay shakhsiyadiisa oo madaxweynuhu ugu horeeyo inta kana halkii daaba marka saasa tusaale ah baa inoogu furan shakhsiyadiisii marka ilaah waxaan ka baraynaa inuu ilaahay qabrigu u nuuro qabrigu u ballaariyo qabrigiisa rawdat min riyaal janna ilaahay kale subxaana tacaala Som reporter fadlan nagu soo biir si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalkaaga iyo guud ahaan caalamka intiisa kale Som reporter waa saaxiibka dadweynaha